xumaanta ku sifoobay ee TPLF ay wadaan hawlo kala duwan oo isla markaasina ay ku burburinayaan mashaariicaha kala duwan iyo horumarinta aasaasiga ah iyo wakaaladaha kala duwan ee horumarinta aasaasiga ah ee ka dhisan deegaankaasi Tigray. Waxaana la sheegay kooxda TPLF kadib markii ay ogaadeen in isla markaasina ay soo gabaabs la soo gabagabeynayo hawshooda oo isla markaasina ay la soo dabargoynayo dhaqdhaqaaqoodii oo ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya howlgalkiisii weli socdo. Sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqa kala duwan ee ay ka wadaan deegaankaasi Tigray ayay bilaabeen inay baabi'iyaan mashaariicaha kala duwan iyo weliba macadyada ka dhisan ee horumarinta aasaasiga ee ka jira deegaankaasi Tigray si ay u baabiyaan shacabkana ay waxyeeleeyaan. Arrintaasi balse ciidanka gaashaandhiggu maadaama aan ogolaanin in howlgalkiisa ayaan hore u sii wada. Waxaa la sheegay sidoo kale uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in howlgalka kala duwan ee ciidanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya uu wado ee lagu nabadeynayo deegaankaasi Tigray uu yahay mid hawl weyn oo sareynta sharciga lagu xaqiijinayo. Warbixinta kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamaysa si loo joojin lahaa howlgalkaasi isla markaasina loo soo afjari lahaa ay ciidamada gaashaandhiggu ay wadaan hawlo ballaadhan oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa ay wadaan kooxda TPLF ee xumaanta ku sifoobay. Tallaabooyinkaasina si loo qaadi lahaa kadibna marka hawlgashaasi lasoo dhameeyo sharciga lala tigsan doono, sharcigana la horkeeni doono xubnahaasi qaska iyo qallaasaha ka waday deegaanka Tigray ee dhibaatada kala duwan isku dayna u geystaan ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya Mudane Damaqa Mekonnen ayaa waxa uu kulan wadatashi ah la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Rwanda Paul Kagame ayaana ka wada hadleen arrimo kala duwan. Waxaana uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Mudane Damaqa Mekonnen madaxweynaha dalkaasi Rwanda Paul Kagame ay ka wada hadleen arrinta iyo waqti xadirkan xaaladaha ka jira dalka. Haddaba waxaa la sheegayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mudane Damaqa Mekonnen howlgalka socdaalka uu ku soo mari doono dalalka geeska Afrika oo isla markaasina ay kaga wada hadli doonaan arrimaha waqti xadirkan ka jira dalka socdaalkaasina la filanayo inuu meelaha kala duwan dalalka kala duwan uu ku booqan doono wadahadalna la yeelan doono mas-uuliyiinta kala duwan ee dalalka geeska Afrika. Arrimahaasina ay kaga wada hadli doonaan arrimaha nabadgelyada iyo nabadeynta xaalad geeska Afrika. Maamulka cusub ee deegaanka Tigray ayaa sheegay oo isla markaasina soo bandhigay howlaha kala duwan ee uu qaban doono maamulka cusub markuu si rasmi ah oo howlgalka looga bilaabo deegaankaasi Tigray. Nimcaan Cismaan ayaa nusoo kubiya. Shirkan jaraa'id ayaa Dr. Mulu Naga, hoggaanka cusub ee dhowaan loo magacaabay maamulka kumeelgaarka ee deegaanka Tigray, waxa uu kaga warbixiyey tallaabooyinka uu maamulkiisu damacsan yahay marka lasoo afjaro howlgalka ka dhanka kooxda TPLF. Waxa uu sheegay inuu jiro qorshayaal cad oo u degsan maamulkiisa cusub, kaasi oo ay qayb ka yihiin in tababaro la siiyo xoogagaysa soo dhiibay oo uu sheegay in tiradoodu ay badan tahay. Waxaana uu tilmaamay in laga shaqaynayo sidii maamul cusub loogu sameyn lahaa deegaanka Tigray iyo weliba aasaaska golaha kabinetka. Dr. Mulu Naga ayaa shirkiisan jiraayd intii uu ku guda jiray waxaa warfadiyeenka la wadaagay in shaqooyinka ugu horeeya ee maamulka kumeelgaarkii uu damacsan yahay ay qayb ka tahay sugidda amniga iyo weliba dib u soo celinta xasiloonida, iyada oo taageerooyin kala duwan loo fidinayo ayaa uu yiri dadka ay dhibaatadu soo gaadhay. Hoggaanka cusub ee dhowaan loo magacaabay maamulka kumeelgaarka ee deegaanka Tigray ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dembiilayaasha u dhashay deegaankaasi iyo meelaha ka baxsan ay lagama maarmaan tahay inay cadaaladda wajahaan. Waxaana uu xusay in la sameyn doono xarumo maamulka kumeelgaarkii uu ku howlgalo iyada oo tababaro la siinayo xubnaha maamulka. Baarlamaanka degmooyinka iyo weliba kuwa qabaleeyada ee deegaankaasi ayaa Dr. Mulu Naga waxa uu ku sheegay in ay shaqadooda sii wadan doonaan balse isbeddel lagu sameynayo maamulka iyo weliba howlwadeennada. Ugu dambeyntiina waxaa shirkiisan jaraa'id ugu baaqay shacabka Tigray in ay garab istaagaan howlgalka ka dhanka kooxda TPLF. Waxaa la sheegay in shacabka xubnaha xumaanta ku sifoobay ee TPLF dhibaatooyin iyo xumaan kala duwan ay u geysteen isla markaasina shacabka deegaankaasi Tigray. Cabdullaahi Rabi ayaa nasoo koobaya warbixintan. Dad badan ayaa isweydiiyey sababta loogu guuleysan kari waayey ujeedooyinkii laga lahaa halgankii dheeraa ee deegaankaasi Tigray ka dhacay. Halgankaasi ka dhacay deegaanka Tigray ee 17 sano, shacabka reer Tigray ay caruurtooda naftooda aad u badan u hureen oo kumayaal lagu dilay, kumayaalna lagu dhaawacay. Natiijadii shacabka reer Tigray ay ka sugayeen waxay ahayd in halgankaasi uu keeni doono sinaansho, cadaalad iyo dimuqraadiyad. Laakiin beddelkii ujeedooyinkaas ama natiijooyinkii, shacabka reer Tigray uu halgankaasi dheer ee uu caruurtiisa u
uhurey qarkooda ku dhaawacmeen ee ku naafoobeen hantida badan ay ku burburtay waxay noqdeen kuwa ay natiijadu noqotay mid aksi ku ah ujeedadii laga lahaa hadaba mudane nabiyo suul mikael oo ah madaxa xafiiska barwaaqo ee tigray ayaa ka hadlaya bal xaaladu siday tahay manaalbaad ba 17 amad يتقل تاريكم درج بقفك قد لا تشوف تجارب. أي مددي والسعودية هل جن كتضبيه طبعا كصنو ضد كيرير تجري أو درج ودلي وح كبدنا قوة أي كوحدة تي بي إل إف ليصي. حلية الدمبا وح الصواب حيا حجم وشنيسة حمانتا يحد جذبية بلارن أي كوحدة سي تي بي إل إف أو جيستي شعب كرير تجري. شعب كاسودنا أول بكي وجه لين شري وانا عاون شري هل جن كي درج كوحدة سي أي درج قال لك شيء. دد حجوج قاله أي حلية الدمبا الصواب حيا وكهلايا حقيقة إنك شري إيو نباتو in kay kooxdaasi TPLF ay u geysatay shacabka reer Tigray hatta kooxdaasi markay jagada dawladnimada qabatay waxay leysay dhalinyaro badan oo reer Tigray ah wariye araya Tasfa Mariam ayaa isaguna sheegaya arin lamid ah deegaanka Tigray waxaa lagu dilay 40,000 oo qof waxay kooxda TPLF dambiye badan ka gashay shacabka reer Tigray 60,000 oo qof oo kalena waa la dilay kooxdaasi tuuganimada geysatay waxay geysatay dambiye badan oo la sheegi kareen oo ka geysatay shacabka reer Tigray waxaa la sheegaa in kastoo dadka masaakiinta ee beerleyda shacabka reer Tigray ay caruur badan halgankaasi ugu deeqeen iyagoo moodaya in natiijooyin wanaagsan ay ku nasan karaan ay uga soo bixi karaan ayaa kumayaal caruur ah halgankaasi ku waayay laakiin TPLF waxay shacabkaasi ay jawaab uga dhigtay oo uga jawaabtay inay had gudubyo kala duwan ay u geysato shacabka reer Tigray iyo dhalinyarada deegaankaasi Tigray sharci qaanada kala duwan ee dalka ayaa ka hadlay isla markaasina sharciiga argagixisnimada lagu sifeeyay ee kooxaha TPLF dhibaatooyinka iyo qaska kala duwan ee dalka ay ka wadaan bal arintaasi waxa noo soo koobaya Xamdi Maxamuud dhawaan ayay ahayd markay kooxda fallaagada ah ee TPLF ay weerar gaadmaha ku qaadeen ciidamada difaaca qaranka ee dalka gaar ahaan qaybta waqooyi hadaba falalkaasi foosho xun ay geysteen kooxda TPLF ayaa waxay si xun uga cadeysiyeen isla markaana ka qiroday muwaadiniinta dalka iyagoo ka xumaaday falalka wuxuushnimada leh ee kooxda TPLF ku kacday kuma koobna oo qura waxyeelada ay TPLF u geysteen ciidanka difaaca qaranka dalka balse waxay hore u geysteen tacadiyo fara badan iyagoo dadaad u tiro badan oo saxbaalay sidoo kalena barakicin baahsan dalka gudihiisa ka geystay iyagoo adeegsanaya iska horkeenida qoomiyadaha walaalaha ee dalka ku wada nool hadaba waxa soo yeeray dhawaaqyo ku aadan in ururada TPLF iyo ONG shan ay yihiin argagixiso hoji saaramid kan jalka kuni drama TPLF kale soo jeeda turay ama soo jeeda ururka TPLF tacadiyada ay geysanayaan waa kuwa shalayna soo jiray maantana jira waana in sharciga la horkeeno iyaga iyo wadeegayaashoodaba loona aqoonsado argagixiso hadaba baaqaasi kala duwan ee soo yeedhay ku aadan in kooxaha TPLF iyo ONG shan loo aqoonsado argagixiso iyo waxa uu sharcigu ka qabo iyadoo lagu salaynayo bayaanka tirsigiisu yahay 12 isbaar 7/2012 gaar ahaan qodobkiisa 19aad bayaankaasi oo ku aadan la dagaalanka iyo koortaga argagixisada ayaa waxaan wax ka weydiinay sharciyaqaan taariikh amaare qodobka 19aad waxaa si cad loogu qeexay in argagixiso lagu tilmaami karo cid kasta oo geysata falal argagixiso bayaanku waxa uu tilmaamayaa sidoo kale inay noqonaysa argagixiso cid walba oo feldambiyeed sameysay mas-uuliyadeeda sheegta tusaale mararka qaar waxaynu maqalaa kooxda ONG shan oo sheeganaysa feldambiyeedii ay geysteen qiranayana hadaba si loola dagaalamo loogana hortago falalka argagixiso ayaa waxaa la soo saaray bayaanka tirsigiisu yahay 12/7/2012 gaar ahaan qodobkiisa 19aad waxa uu dhigayaa 3 qodob oo lagu aqoonsan karo argagixiso cid kasta oo geysata feldambiyeedyo 2 qodob oo ka mid ah qodobadaasi bayaanka lagu sheegay ayaa waxaa la sheegay in kooxda TPLF ay ku suntan tahay kuwaasi oo kale ah qirashada inay geysteen weerarka ay ku qaadeen ciidamada difaaca ee qaranka ee qaybta waqooyi oo ay qirteen kooxda TPLF hadaba iyadoo laga duulay bayaankaasi tirsigiisu yahay 12/7/2012 oo loo aasaasay koortaga iyo la dagaalanka argagixisada ayaa waxa uu sharciyaqaanku sheegay inay maxkamaddu iyadoo cadeymaheeda wada hor dhigto golaha wasiirada kadibna ay golaha wasiirada u gudbiyaan golaha federation-ka si ay maxkamaddu go'aan uga gaadho in ururada noocani oo kale ah lagu tilmaami karo argagixiso maadaama ay qaar ka mid ah qodobadaasi bayaanka lagu sheegay ay buuxiyeen kooxahani waaga halka duwan nagala socotaan walaanta af Soomaaliga ah luqadaha TV si toos ah halkan aad ugu la socotaan bal markana waxaan jecelahay qadka waxa si toos ah inoogu jira hoggaanka nabadgelyada ee dawladda deegaanka Soomaalida ee Dr. Xuseen Qasin ee may maqlaysa Dr.
way kusoo dhawaan kulay laanta Soomaaliga luqadaa TV aan bal su'aalaha waxaan ku weydiin lahaa waxaan jeclaa inaan ku weydiyo ee kooxda TPLF waa adigaan og oo dalka dhibaatooyin kala duwan ee ka geysatay ayaa meelo kala duwan looga diyaar garoobayaa si aanay shacabka u soo dhex dhumanin oo aanay dhibaatooyin kala duwan aanay uga geysanin dalka iyadoo adeegsanaysa meelaha kala duwan deegaanka Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa in looga shaqsiyo meelaha inay ku gabato looga cabsi qabo saas darteedna shacabku hoojignaanta iyo deegaanku diyaar garow intee leeg ayuu hawshaasi ka wadaa bal noo soo koob waad mahadsantahay walaal kolley diyaar garow waa ugu muhiimsan aan wadno waa un diyaar garow lagu xaqiijinayo nabadgelyada deegaanka wax kasta oo tallaabooyin oo la qaaday meesha lagama sheegi karo laakiin si guud deegaankani waa deegaan xuduud dheer la leh dalal geeska africa waxaa kaloo xuduud leeyahay deegaamo dalka gudihiisa marka amniga aan sugayno waa taa xuduudaha iyo meelaha laga soo geli karo dhibaato dad raba inay geystaan ay kasoo geli karaan amaba ay meelahaas intay ka baxaan ay dhibaato ka geysan karaan deriska oo qaarkood intay dibad u baxaan tababareed ay qaataan dib noo soo noqon karaan iyaga laftoodu marka xuduudda walaaltay waa qodob weeye qodobka kale waxa weeye waa gudaha in amniga magaalooyinka waaweyn la ilaaliyo in la ilaaliyo xidiidada ay lahaayeen hadko inay dib u soo nooleeyaan oo ay adeegsadaan intaa laga taxadaro in ay kusoo gabadaan meelaha khilaafaad ka jiraan oo kale oo inta badan hadda la xaliyey in ay isticmaalaan aalado kale ama dadyo kale oo deegaanka dhexdiisa ah marka kolley dhinahaasan hadda aan ka cayimi lahaa si guud laakiin innaga hadda waajibkana saaran ku aadan qadiyadan maanta hadda taagan dalka taagan waxaa weeye in aan arkayno amnigeena taas ayaan diyaar garow ugu mihsan ah ayaan hadda wada bal doctor xuseen waxaan kugu kuoran lahaa bal maxaa shacabka ugu baaqi lahayd gaar ahaan shacabka xuduudaha u dhow inta badan meelaha xuduudaha ee dhibaatooyin kala duwan si aanay uga dhicin shacabka fariin ama dardaaran aada ushiisa ujeedi lahayd maxaa ka mid ah wallahi dardaar waxa weyaan waa in amniga la arkeeyo deegaanka waa deegaanka ugu nabdoon dalka taasna waxa weeyaan dowladda iyo hay-adaha amnigu shaqo culus ayay ka geysteen haddana ka geysanayaan laakiin shacabku ama ha ahaada ka gudaha ama kusaluudaha kusugan ha ahaadee dadaaladaas qeyb weyn ayuu ka qaatay marka in ay sii wadaan dadaaladoodii oo maadaama haddana duruufo cusub ay jiraan hadda iyagoo taa laga duulayo in amniga lasii adkeeyo wixii dhaqdhaqaaq ah iyo xoog aan hay-adaha amniga ee meesha kusugan lala wadaago intaas ayaan qolada saarna aada baad umahadsantahay doctor xuseen waqtigaagaasi aad noo hurtay oo laanta af soomaaliga ee luqadaha i t v sitoosa wareysigaasi aad noogu ogolaatay aad baan kugu mahad celinaynaa halkaad nagala socotaan waa laanta af soomaaliga ee luqadaha i t v si toosa aad ugala socotaan shacabka gambella iyo deegaankaasi maamulka gambella ayaa dhiiggooda ugu tabarucay ciidanka gaashaandhigga ee jamhuuriyadda dimuqraadiga federaaliga etoobiya howlgalka nabadeed ee ka wadaan dalka gaar ahaan waqooyiga etoobiya nasraddiin xasan ayaa soo koobaya warbixintan iyadoo ay la xidhiidho taageerooyinka kala duwan ee lagu garab istaagayo ciidamada gaashaandhigga qaranka etoobiya ayaa madaxda iyo shacabka deegaanka gambella waxay ugu deeqeen dhiiggooda ciidamada gaashaandhigga ee dalka ee howlgalka ka wada deegaanka tigray kasukow howlaha dhiiqdeeqista shacabka deegaanka gambella waxaa toddobaadadii lasoo dhaafay ay ciidamada ku garab istaagayeen bannaanbaxyo ay ku muujinayaan kalgacalka iyo sharafta u qabaan ciidamada difaaca qaranka madaxa xisbiga barwaaqo ee deegaanka gambella mudane laka dhiya baka ayaa waxa uu sheegay in shacabka gambella ay ka qayb qaadanayaan dadaalada loogu hurayo nafta ciidamada difaaca qaranka waxa uuna sheegay mas-uulku in shacabka iyo madaxda dowladda ee deegaankaasi ay dhiiggooda ugu deeqeen ciidamada gaashaandhigga si loogu muujiyo hanka loo hayo ciidamada difaaca qaranka geesta kale qaar ka mid a shacabka ka qayb qaadanayay ololaha dhiigshubista ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ay u hureen waxay ku tilmaameen hadyadda naftooda
sidoo kale ay sii xoojin doonaan taageerada ay la garab taagan yihiin ciidamada difaaca qaranka ololaha dhigshubista ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ciidamada difaaca qaranku ay ka wadaan deegaanka Tigray howlgal military kaas oo lagu sugayo sareynta sharciga isla markaana lagu badbaadinayo shacabka deegaanka Tigray si looga xoreeyo kooxaha burcada ee jabhada TPLF kuwaas oo sanado badan deegaanka iyo dalkaba ku haystay xurto gudahan waxa dalka ka socda dadaal kala duwan oo lagu garab istaagayo ciidamada difaaca qaranka soo halku dhig looga dhigay waxaan u istaageynaa sharafta ciidanka qarankeena halkaan nagala socotaan walaantii af Soomaaliga luqadaha ETV aan dhahday isla markaasi luqadaha aad kala socoteen markana khadka waxa noogu jira waxaan jecelahay si toos ah noogu jira mudane Cali Badal oo ah wasiirka warfaafinta dawladda deegaanka Soomaalida wasiir may maqlisa waan ku maqlaa sadu ku soo dhawaa waayaan ku leeyahay markii hore bal waxaan jecelahay inaan wax ka weydiiyo waxa dhamaan dalka oo dhan ka socda diyaar garow ballaaran oo isla markaasina ciidanka gaashaandhigga jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya hawlgalka ay wadaan taageero dhinaca moraalka qalabka iyo waliba lacagaha loogu diiqayo hawlgalo ballaaran si loogu dhiirigeliyo ciidanka gaashaandhigga hawlgalka nabadeed uu ka wada ay ka wadaan gaar ahaan waqooyiga dalka Itoobiya bal hawshaasi wad diyaar garowga deegaanka ka jira iyo gudahan nooga waramay runtii waa sida aad sheegtay gudahan dalka waxaa ka socda maaragtay hawlgallo maaragtay lagu bacsanayo kooxihii TPLF oo dhibka ka hor deegaanka iyo waddanka isugu duwageystay sidoo kale deegaanka Soomaalida waxaa jira iyadoo maaragtay taageero badan iyo u muujiyeen shacabka iyo xukuumadduba ay maaragtay hawlgallada siday u garab taag labada laga qaaday kooxaas salaada oo ku soo qaato shalay oo kale waxaa jiray shirkii maaragtay kabineetka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo aan ku soo saaray ajendayaal maaragtay muhiim ah waxaa ka mid ahaa inaan maaragtay marka koowaad deeq u fidino ciidamada qaranka sidoo kale maaragtay qaas oo ka kooban maaragtay haday noqoto lacag iyo haday noqoto xoolo noolba lagu garab istaagayo marka dadaalo badan baa ka socda guud ahaan maaragtay deegaanka waad mahadsanta bal waxaad nooga warantaa oo kale maxaad shacabka ugu baaqi lahayd in ay doorkooda ka qaataan gaar ahaan guud ahaanba u diyaar garowga ballaadhan isla markaasina iyo hawlgalka lagu taageerayo ciidanka gaashaandhigga ee jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya runtii shacabka Soomaaliyeed dhammaan dowladda deegaanka Soomaalida ku nool waxaa lagu baaqayaa marka koowaad inay maamulka taageerada sii wadaan marka labaad inay xusuusnaadaan dhibaatooyinkii tacadigii iyo dulmigii lagu hayn jiray oo weli maaragtay ay dadka qaarkood ay tabayaan cadaaladii inaan la horkeenin xubnihii iyo hogaamintii waqtiga dhibaatada u geysatay oo ay hogaaminayaan kooxaha TPLF qaska sii wada marka shacabka Soomaalida waxaan u arkaa inay codkooda kor u qaadaan isla markaana ay garab istaagaan ciidamada qaranka dalbadaana si cadag maaragtay ama si cad ah u dalbadaan xubnihii dhibaatooyinkii u geysteen maxkamada loo keeno isla markaana sharci loo keeno aad baad mahadsantahay mudane Cali Badal wasiirka warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya muddada waqtigaasi aadna hortay aad baan kugu mahadcelinay halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga luqadaha ETV toosaalka naga socotaan bal markana wararka deegaanka naga soo gaaray haddii aan u gudubno waxaa kala fadhigay afraad golaha kaabineega dowladda deegaanka Soomaalida ayaa si rasmi ah uga bilaabay deegaanka Soomaalida warbixinta naga soo gaaray wakaaladda warbaahinta deegaanka aan u gudubno kan golaha fulinta ay dowlad deegaanka Soomaalida ay maanta ku yeesheen xarunta madaxtooyada ayaa kalfadhigay afraad ee golaha waxana kulankan shir gudoominayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Musafi Maxamed Umar kulankan ayaa looga dooday laba ajende oo kala ah taageerida howlgalka ciidanka qaranka ee lagu sugayo amniga sareynta sharciga iyo dastuurka iyo caawinta shacabka ku waxyeeloobay dabkii ka kacay qabri bayax Bari Wajale iyo Gubyari madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Musafi Maxamed Umar oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay in amniga deegaanka uu aad u wanaagsan yahay isla markaasna loo baahan yahay in la sii xoojiyo waxaana ugu yeeray bulshada in looga baahan yahay in ciidamada amniga ay la shaqeeyaan si looga hortago wax kasta oo amniga wax u dhimi kara kulankan ayaa markuu soo idlaaday kadib waxaa SRTV uga warbixiyay ajendayaashii lagu ansixiyay wasiirka xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida mudane Cali Badal bismillaahir rahmaanir rahiim maanta waxaa kulan yeeshay golaha fulinta ee dowladda deegaanka Soomaalida oo maaragtay ajendayaal ay ka mid yihiin sidii maaragtay loo caawin lahaa dadii ay ka soo gaareen dhibaato maaragtay masiibo oo ka dhacday maaragtay degmooyinka ay ka mid yihiin qabar bayax qabalaha Gubyar iyo sidoo kale maaragtay
بري أو كسبسنا نباتك العدد واحد دبك قبصي مال السوق من جواب عندكوا وجن عسنيين دتصل مالية ضيعها مركا كمنتكو أرنتاس أدبو فلنقي وأنا كدودين رنتي وحلاس الأخير ما شأنك العدد دت مارت أي تحقق سبتين دتك العاويو دت حق ضيعر أو مارت كجن عسني السوق غير وباهن إن لمارت الجريب استوى ومدو هذا حول وجهه كل عي دبك سكوه بسدي ودبك عي دبك عسني حنتي هذا البربوري جواب يكون عسنيين كملت كمان أجندها نحو أنسي هوشس نحو جنا وصاري وحلو أنسي هي معركتي العك من لبعتين مليون دوب صدق جواب الله العك تصبح الله كلاسينا يا نحن صاروا سوقاته قرب يحمله سوقه يكون بتيم واحد سيل مليون وبر أسلم أنا معركتي هوش في أنت يا معرين تبغى حال حفيز كا كرت جم سيبوينك سيد وكلا بير رسين وحلو أنسي هي مليون وبر سيد وكلا وحلو أنسي مملكة وشالة يا جبير waye wana dabka saameen ku yeeshay oo guriyada ay tukanka badan ku gubteen idan waxa loo ansixiyay min 4 million wadar lacagtaas waxa weeyaan 20 million waxa lagu talagalayna in dadkii lagu kabo macnaheedu ma aha in dadku dhan dhibaato ku dhacday lacagtaas ay hawlahooda iyo noloshooda ay tukanka isu celinayso laakiin ujeedadu weyn ee cabinet maanta loo halkeen waxa weeyaan in la tuso in dawladdu inay shacabka maratay garab taaganta isla markaana waxa uu qabanay kartay ama qabatay iyagana uu noqoto maaratay inay shaqooyinkoodii iyo hawl maalmoodkoodii waxay ka heleen noloshooda inay dib maaratay oo soo kabtaan oo ay ku noolaadaan taas markaa waxay ahayd arin maaratay in la bogaadiyo mudan kabanidahan waxaan ku ansixinay in hawshaas uu garab galo dadkaasina maaratay sida ay noloshooda iyo shaqooyinkoodii dib ugu bilaab lahayn laga caawiyo wixii maaratay ay tabar tiraxdo mooyeen intii ay iyaguna qabsan karaan inay qabsadaan aan sidoo kale maartay ma aha maartay meesha kaliya deegaanka ay dib ka dhaceen deegaanka maartay meelo badan ee dhibaatooyin ka dhaceen deegaanka oo deegaan ballaaran masiibooyinku way badan yihiin masiibooyinku waxa kamid maartay daadadka kamid oo marba dowlad garab taagantahay waxa kamid masiibooyin ka dhacay maartay dad soo soo qaato abaarha oo xiliye badan oo deegaanka hadda ku dhuftay gubashada guriyaha gubanaya ama maartay goobaha ganacsiga gubanaya ayuu badan tan waxay ka dhigan tahay in dadkii ay dhibaato soo gaadhay wixii loo garab galay mid kamid oo weeye meelaha kale isu gud dowladdu waxay ka tiri kartaa ee barkaraankeeda weli garab taaganta waana shacabkoodii markaas way ka warhayeen insha Allah in waxa kale oo maaratay golaha kabinetku iyo golaha fulinta dowladda ee Soomaalida ay maanta jidhaan u qaateen inay la garab galaan ama garab istaagaan taageerada loo fidiyo ciidamada qaranka ee ku jira howlgallada ka socda gobolka maaratay Tigray oo tahay in loo muujiyo in la garab taagan yahay laga caawiyo xil uu garab galo taas oo kale waxa loo ansixiyayna 10 bilyan baa loo ansixiyay iyo 2000 oo maaratay neef oo maaratay xoolo ah in loo caawiyo marka jindaas ugu jiraasu waa shirkada kabinetu ee dalmaasanti golaha fulinta ay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulankoodan taageero u muujiyay howlgalka ciidamada qaranka ee ka dhanka ah kooxaha isbeddeldiidka ah ee TPLF waxaana dowladdu ciidanka qaranka ku taageertay 10 milyan oo bir iyo 2000 oo neef iyadoo sidoo kale ay u sameeyeen hal daqiiqo istaag iyo xushmad ay ugu muujeen ciidamada qaranka iska maalinta lagu sharfayo ciidanka gaashaandhigga jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya isla markaasina lagu xusayo saacab tumista iyo haddii qow amusnaana ayaa si weyn looga xusay loogu qabtay deegaanka Soomaalida warbixinta naga soo gaadhay wakaalada warbaahinta deegaanka aan gudubno yar loogu muujiyo hawlgallada ay ku jiraan ciidamada difaaca qaranka ee jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya kuwaas oo ku sugan jiddu hore ee dagaalka lagu sugayo sareenta sharciga ee lagu jiro burcada TPLF ayay mas'uuliyiin sare way kamid yihiin madaxweyne ku xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida mudane Ibrahim Cusmaan Faarax madaxa xafiiska xisbiga barwaaqe ee Soomaalida injineer Maxamed Shaale Isa mas'uuliyiin kale oo heer deegaan ah iyo mas'uuliyiin maamul magaalooyinka ayaa muddo 2 daqiiqo ah u hibeeyay ciidanka qaranka ee dagaalka kula jira TPLF hal daqiiqo oo istaag iyo amusnaan ah iyo hal daqiiqo oo socod ayayna mas'uuliyiintu ku garab istaageen ciidanka qaranka badan yar ee gaaban inkastay gaaban tahay laakiin macnaheedu aad buu weyn yahay oo maanta waa maalinka aan ciidankeena qaranka aan maxan ku dhaaday muujineen inaan garab joogno waan ognahay waddanka hadda waxa ka jira qoloyinka TPLF deegaankeena waxa uu geeyay aan ognahay dhibta ugu ballaaran ee hadda imika maxan ku dhaaday meelaha kale ka jirin anaga waxay naga dhibadani ma jiro dhibta maxan ku dhaaday in loo geysto marka arimaha kulleen waxay ahayd munaasabad oo aad u gaaban oo macnaheedu laakiin aad u weyn yahay oo ku saabsan ciidankeena qaranka inaan garab joogno mudane Ibrahim Cusmaan Faarax ayaa na waraabiyay laba geed oo ay ku beereen
guriga martida ee maamulka magaalada qabri dahar isaga iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar xilli laga joogo muddo 3 bilood ah mudane Ibrahim Usmaan Faarax ayaana sheegay in ururka argagixisada ah ee TPLF hawlgallada dagaal ee lagu jiro aysan waxba u dhimeynin horumarka guud ee dalka iyo qorshihii guud ee uu dalku qaatay ee ahaa cagaaranta biyada intaas kadibna mas'uuliyiinta uu hoggaaminayo madaxweyne ku xigeenka ayaa kormeeray dhulal hadda ku hormuran badan dhaliyay oo ay xaliyeen maamulka magaalada qabri dahar iyo 24 guri oo laga dhisay miisaaniyadda maamulka magaalada qabri dahar oo la dejiyay dadkii loogu talagalay injineer Cabdi Maxamed Baaruud maareeyaha maamulka magaalada qabri dahar ayaana mas'uuliyiinta u sharaxay goobahani ugu dambeyna mas'uuliyiinta ayaa soo indheeyay jaamacadda qabri dahar oo ah jaamacadda labaad ee deegaanka Soomaalida وهاجاك وحنتاس نقول لهم هذه وركت كل سعوتين لو لان تاب سوماليجا إن تسمعون عيجنا بتكليه وتجربوا بقية باكلها وداي تكسوش